Wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga, saraakiilka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiisha Turkiga ee kulliyadda Turkisom ayaa garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde ku sii sagootiyay ururka lixaad ee guutada Gorgor ee kumaadooska xoogga dalka, kuwaas oo tababar ku qaatay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, isla markaana tababar dheeraad ah ku soo qaadan doona dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa goobjoog ka ahaa sagootinta ciidankani, isla markaana tababarka ku soo qaadan doona dalka Turkiga. Wasiirka ayaa la dardaarmay cutubkaasi tababarka ku soo qaadan doona dalka Turkiga, isagoona ku bogaadiyay in ay qaataan cashirada iyo sidoo kale tababarada la siin doono. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaana u mahad celinayaa walaalaheen Turkiga iyo Som oo noo diyaariyey, nagu kaalmeeyey tababarka ciidamadan. Marka labaad waxaan salaamayaa saraakiisheena Soomaaliyeed oo ayagana qayb ka ah tababarkan. Waxaa aad iyo aad aan ugu mashquulsanahay xukuumad ahaan inaan dhisno ciidamo isku dhafan, tayo leh, awood u leh dalkooda, qarannimadiisa iyo midnimadiisa inay ilaaliyaan. Waxaa Ilaahay nasiib idin siiyey inaad heshaan tababarkan oo walaalaheena nagu caawiyeen, oo aan aaminsanahay tababarkii ugu sarreeyay inuu yahay. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa walaalaheena iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka oo ayaguna tababarkan qayb ka ah, juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen. Waxaad ogsoon tihiin waddankeena cadow yaa lala dagaalamahaya, cadowgaasna lalama dagaalami karo. Ciidamo tayaysan, diyaarsan, aaminsan inay dalkan ayaga leeyihiin ay ka difaacayaan cadow in la helo. Waxaan aaminsanahay ciidamadaas inaa idinka aad tihiin iyo kuwa kale oo howlgallada ku jiro, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ay soo fiirin hayso tababaradiina iyo aqoontiina iyo kartidiina inaad dalkan aad ku xoreynaysaan oo dalkan qarannimadiis iyo midnimadiis aad soo celisaan. Waa aad baan ugu faraxsanahay maanta dufcadan baxayso iyo dufcooyin kale imaan doono. Dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahayna ka go'on tahay in ciidan qaran la helo oo isku dhafan oo waajibkiisa qaran gudanayo. Waxaan tihiin qiibihii ugu horreeyey oo dhisidda ciidamada, waana la idin sugayaa. Insha allah waxaan idinka rajaynaynaa markaad tagtaan tababarkii ugu wanaagsanaa inaad soo qaadataan, inaad soo diyaar garowdaan in dalkiin dib ugu soo laabataan, dalkiina cadowga inaad ka xoreysaan, ummaddiina inaad u adeegtaan. Xulitaanka laydin soo xulay iyo shaqada laydin dhiibay waxaan u arkayaa inay tahay martaba dad badan gaari karin oo Ilaahay idinkana siibay. Waxaana rajaynayaa insha allahu inaad waajibkiina soo gudan doontaan, dalkiina ku soo laaban doontaan, dalkiina iyo ummaddiina, diintiina iyo dalkiina iyo ummaddiina aad u khidmayni doontaan. Waan idin salaamayaa taliyaasha Turkisom iyo taliyaasha Soomaaliyeed oo halka jooga, iyo taliyaha Gorgor asigana khaas ahaan ciidamadan ku shaqo leh, kulligiina waa idin salaamayaa. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo muddo tababar ku soo qaadanayay dalka Turkiga ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Subriye, warbaahinta ciidamada Muqdisho.